daawadaha qiimiga badan waa mar kale IM252. Ma hub inaad hor u aragtay in kale muuqaal aan ka sameeyey in barnaamijka sawirada iyo muuqaalada sida lacag la'aanta loogu kaydsan jiray ee Google Photos uu lacag noqon doono. Haddii aadan muuqaalkaas horey u arkin, fadlan qaybta hoose ee faallooyinka ayaan uga tegi doonaa. Waxay la tahay in la gaaray xilligii ugu habboonaa ee aan ku xusuusin lahaa in barnaamijka Google Photos uu iska bedeli doono lacag la'aantii oo uu lacag noqon doono. Horta marka ugu horreysa, horey lacag lagaama weydiinayo, sababtoo ah qof walbo Gmail isticmaala ama Gmail samaysta waxa uu helayaa ama uu leeyahay 15 GB oo waxyaabo kala duwan uu ku kaydsan karo. 15 GB haddii uu kaa buuxo ama uu kaa buuxsamay keliya ayaa lacag lagu weydiin doonaa. Haddii 15 GB aysan kaa buuxsamin, bisha Juun 1 oo ay haddeer maalmo keliya ka harsan tahay marka la gaaro, barnaamijka Google Photos sawirada iyo muuqaalada aad ku kaydsato oo idil waxaa lagugu xisaabin doonaa ama laga jari doonaa kaydka Gmailkaaga ee 15 GB oo ay u badan tahay inaad haddeer qayb ka isticmaashay. Tusaale ahaan, aniga haddeer 13 GB ayaa ii harsan. 13 GB marka aan buuxiyo oo ay sawirada iyo muuqaaladeeda iga buuxiyaan, waxaa la i weydiin doonaa in aan lacag bixiyo. Lacag badan ma ahan, bishii ayaa la i weydiin doonaa inaan bixiyo $2, 100 GB aan ka bixiyo. Adigana sidoo kale, 100 GB laakiin $2 aad ka bixinayso way iska socon doontaa un oo waqti xadidan ma lahan. Inta aad 100 GB isticmaalayso, $2 ayaad bil walba dhiibaysaa. Sanadkii marka waxay isku noqonaysaa $24. Sidoo kale, waxaan isleeyahay waxaa la gaaray xilligii aad iska hubin lahayd in wixii sawiro iyo muuqaalo aad haddeer haysato aad Google Photos si lacag la'aan ugu kaydsato inta aan la gaarin bisha Juun 1 oo ay haddeer maalmo keliya ka harsan tahay. Laakiin aan kuu sheegay, barnaamijka Google Photos waxaad ku adeegsan kartaa telefoonkaaga Android-ka, telefoonkaaga iPhone-ka iyo kombiyuutarkaaga sidaan hore kuugu sheegay. Aniga intaba waan ku isticmaalaa. Waxaan rabaa marka 10 maalmood ee haddeer bisha Juun ka harsan inta aan la gaarin in wixii sawir iyo muuqaal aan heli karaan halkaa ku kaydsado. Waxay la tahay marka in la gaaray xilligii saxda ahayd ama ay ugu habboonayd inaad iska hubiso in sawirada iyo muuqaalada kuugu jira telefoonkaaga, ha ahaado iPhone ama Android, ay kuugu kaydsameen Google Photos-ka free-ga ah. Fadlan, muuqaalka Google Photos iyo sida loo isticmaalo haddii aadan horey u arkin, qaybta commentiyada ama faallooyinka ayaan kaaga tegi doonaa. Halkaas muuqaal horey aan uga diyaariyey sida loo isticmaalo Google Photos iyo sida loogu kaydsado sawirada iyo muuqaalada ayaan uga tegi doonaa. Waad ka tixraaci kartaa, waadna samayn kartaa. Ugu dambeyntii, ha ilaawin inaad asxaabtaada kugu dhow ogeysiiskan gaarsiiso adigoo ugu yaree qaybta hoose ee faallooyinka. U sheeg in 10 maalin kadib Google Photos-kii lacag la'aanta ahaa lacag laga dhigi doono. Laakiin yaana kaaga tegin oonan kaa ilaawinay haddii aad tahay qof isticmaala mid ka mid ah taleefanada ay shirkadda Google soo saarto ee Pixel-iska loo yaqaano, Pixel 5 iyo wixii ka dambeeyey, adiga mar walba lacag kuguma socon doonto oo Google Photos lacag la'aan ay ku noqon doontaa ama ay ku ahaan doontaa sida ay hadda tahay oo kale. Dadka kaliya isbeddelku ku imaanayo waa dadka adeegsada Samsung-ka, LG-ga, Tecno, iPhone iyo taleefanada noocaasa. Laakiin haddii aad Google taleefanadeeda mid kamid isticmaasho, lacag la'aan ayaad ku sii isticmaali doontaa Google Photos. Markale ha ilaawin inaad asxaabtaada qaybta hoose ugu sheegto, sababtoo ah waa muhiim. 10 maalin kaliya ayaa ka harsan. 1 Juun 2021 haddii mar la gaaro, kaydka Gmailkaaga ayaa lagugu xisaabin doonaa ogow. Waxaan si buuxda kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee ba'idankii, nabadgelyo. Ha ilaawin u sheeg asxaabtaada. Mahadsanidiin.